waxaa magaalada Jigjiga maanta lagu qabtay shir looga hadlayo ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, kaasi oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo ka kala dimiday wadamada dariska ah iyo waliba dowladda federaalka Ethiopia. Waxaa barbarkayga taagan Cabdinaasir Axmed Xirsi, Agasimaha Guud ee Wasaarada Deegaanka iyo Horumarinta Reemiga. Agasimo, ku soo dhawow MMTV, waxaan doonaa inaad goor bixiso shirkan iyo ujeedkiisa iyo waxyaalaha aad leedahay oo aad ka faa'iidi doontaan inta kulankan soo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, waa mahadsan tahay MMTV. Waxaanu runtii maanta kaga soo qayb galnay shir halkan ka dhacay Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia. Shirkaas oo socon doona 2 maalmood, shirkaas waxaa laga hadlayaa isbeddelka cimilada iyo saameynta ay nagu yeeshay, sidii loogu yeelan lahaa laqabsi iyo adkaysi bulshadeenu ay ugu yeelan lahayd. Waxaynu la soconnaa wadamada Geeska Afrika, saameyn weyn ayuu ku yeeshay isbeddelka cimiladu, sidaa socotaan abaaro isdaba jooga, roobabkii oo yaraaday ama xilliyadoodii kadib dhacaya, mararka qaarkood duufaano ayaa inagu dhaca. Marka waxyaabahaas oo dhan waa saameynta uu inagu yeeshay isbeddelka cimiladu. Marka sidii bulshadeenna oo inta u badan xoolo dhaqato iyo xoolo dhaqato beeraley ay horta u fahmi lahaayeen, marka koowaad fahamka laga haysto isbeddelka cimiladu runtii aad buu hooseeyaa mandaqadeenna Geeska Afrika. Marka inaynu horta xaqiiqsano in isbeddelka cimiladu yahay xaqiiqo jirta, markaa kadibna loo diyaar garow la sameeyo oo sidii bulshada xoolo dhaqatada ee beeraleydiya ay ula qabsan lahaayeen, ay ugu diyaar garoobi lahaayeen, adkaysina ay ugu yeelan lahaayeen isbeddelada ka cimilada kala duwan ee sanadba sanadka ka dambeeya sii kordhaya, ayaa runtii ujeeddada ugu weyna shirka loo qabtay uu yahay. Dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa nagu soo casuuntay, aad baan ugu faraxsanahay, waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noogu soo dhaweeyeen halkan. Annaga Soomaaliland ahaan, wadamada runtii uu saameynta ugu badan ku yeeshay cimilada isbeddelka cimiladu ayaanu ka mid nahay. Marka waa experience sharing baa meesha taalla iyada lafteedu, sidii wax loo kala barto, xog la isu weydaarsado, sideebay Soomaaliland runtii uu u saameeyey, sideebay uga diyaar garowdaa dhibaatada uu sababay isbeddelka cimiladu. Runtii intaas unbuu ku salaysnaa. Waxaana rajaynayaa marka uu shirkani dhammaado oo berito haddii la idmo inay ka soo bixi doonto talooyin iyo xog horta marka koowaad laga helo inta uu leegyahay isbeddelka cimilada ee deegaankan Geeska Afrika, hadhowna laga soo saaro talooyin sidii loo waajihi lahaa isbeddelka cimilada, bulshadeenna ay ugu yeelan lahaayeen adkaysi iyo laqabsi ayaa kolley ka soo bixi doonta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno.